waxa raba inaa noloshaada ku bilaabo ee meesha ka bilaawday am meesha ma aragtay hadda aad joogtid ee magacay horta waa maxamed khadar ee waxaan ku dhashay gobolka sool ama saawta qanilaas aanood ee hooyada ayaa baa manooliin aw manooli meeqayl ba kula dhalatay wallahi waxaan dhashay ee adiga 9 ilmood aanu 9 ku ahay meeqa wiilal ah 3 wiil ba iyo leh gabadh marka nolosha ka warnaad oo la saacanaad wallahi ee nolosha la saacanaad waa iska de normal waay nolosha Soomaalidu meel kasta joogto ba noloshoodu waa iska dhaxdhaxaad waay ee anoo la saacanaad jooga ba waxay igu dhalatay inaan tahriibo wax kugu dhaliyay inaa soo tahriibtid wallahi waxay igu dhaliyay ee madama markaan Soomaali joogo inaan iska dhalinyaro baan ahaa wallahi isbeddelka weyn horta waxyaabo waxaan xiseeyaa fashionka iyo waxyaabo la xasiisiyo waxyaabo noocaas aan xiseeyaa inkastoo aan halhabuur aan ahayn laakiin haddana waxaan si haddaad waddanka Soomaaliya ka tagtay maadaama bilaa dowlad yahay oo wadamada kale aad tagtid dad fara badan waxaa jiray aan ka arki jiray Facebook-yada ama meelaha social media-ha oo asxaabtoodu la hadli jireen dhihi jireen waan tahriibnay meel hebel ayaan joognaa ama waddan hebel baan joognaa markaasa waxay igu dhalisay inaan waddanka intaan ka tago oo aan nolosheyda ku sameeyo isbeddel aad weyn tahriibtii waxaan ka soo qaaday Soomaaliya ama meeshaan ka imid gobolka waxaan imid Itoobiya de waddan markaad ugu gudbisay rafaad badan way jiraan haddii noqoto mataqaanahay qofkii ku waday oo marmar kugu cag joogleynaya oo ku dilaya isagoo quri wata ama sida habad oo kale ama booskaalad waxay noocaas anagoo fara badan oo marka hore 54 qof oo ka soo baxay Itoobiya ba waxaan imid Suudaan Suudaan markaan nimidna waxaan sameynay in Suudaan xiran lagu xiro xiradii aanu ku jirnay muddo ka dhow bil iyo wamaasiyado noloshaysa ahayd wallahi nolosheedu waxay ahayd nolol aad iyo aad u qalaal oo qof bilaa'aadana iska daa bilaa'aadana xayawaan ku noolaan karin sababtoo ah waxay ahayd meel cunto la'aan biyo la'aan meel dhinaca la saxdo aan la dhigeen oo aan isjirin hal qol in 50 qof oo kale lagu xareeyo in meeshaas dad waxa jira naqasku ku dhigo qaarba ku dhintaan sida la leeyahay albaabka inta la gargaraa qof fa dhimanaya in la sameeyo qofkii loo soo bixi waayo oo la yiraahdo amus haddaad hadli weydaan haddaad amus weydaan dhammaantiin waa inuu dilina waxaan xasuustaa mar aan Liibiya ku dhex jirnay oo xuduudka Suudaan intaan ka baxnay oo dagaal anagoo 54 qof oo dad kale xerada nagu soo qaadeen aan u tagnay dad kale Afrikaana nayuun waxay ahaayeen 100 iyo maasiyado anagu intii waxa nagu weydiiyeen cunto iyo biyo iyo anagu waxaan kunay anagu ba xiraan ka soo baxnay marka qaarka waxaan xasuustaa la yaaba oo maskaxda marka qaar ku sii guuxela in dadka la weydiin jiray hebel oo kaadi makugu jirtaa iyo hebel oo kaadi aan cabo dadka soo caabi ma kamid tahay wallahi waan ku sheegtay inaan cabo laakiin ma soo caabin si wanaags marka qaarku 20 casho iyo ka badan baa cunto la'aan iyo biyo la'aan ugu dhici jirtay oo marka biyo yar la helo foosta biyo ama jirkaan biyo oo kala in inta naafta lagu taro in qofku marka koob la siiyo caloosha iska dabeerso oo gaajo iyo haraad dambe waxa ku qabanay oo raga fara badan saxaabteeda intay isku badiyaan oo gaajada ka tara badatay in inta dhiig ma tageen oo Soomaaliya inta dhiig ma tageen in dhiig u dhinteenba oo intaanu iska ciidda loo kala xareen la iskaga tagay bay qof ay soo duugtay wallahi waxaan soo duugay inta xasuusan qof aan soo duugay oo Liibiya anoo u soconna ba waxa dhacday in haddana dagaal nagu dhex dhaco nala soo weeraro anagoo dad fara badan Afrikaan fara badan habeenkii anagoo gobolku sii dhacayo in nala soo weeraray cid allaad cidna soo weerartay xabadan hal marana maqlayn ugu furay dadka qaar Soomaali waxaan xasuusaa dhalinyaro fara badan maasha isku barana Soomaaliya in xabadu intay ku dhacayso ay leeyihiin nabadbaadiya oo waxaan xasuustaa gabadh dadka inkastoo qofna uu qofde markii xabadu dhacdo salbaba khayo oo cabsanaya yahay ninka soo gaaray fuuli kara ama gabadh ka soo gaaray fuuli karta in la fuulo dadka majority-goona meesha waxaan umaleynaya inay ku wada dhinteen maskaxda markii wallahi aan xasuusto waxay tahay in maskaxda dhasho kala tiraahdo oo in waxa la sameeyay in no aad waa dib mana fiiri dib mana wax runta ee waa wax video-ga loo duubay ku sheega waxa loo duubay waxay tahay kan adigaa dambeeyay inuu tusaale ku qaato
waxa ku weydiiyay waxa tahay nolosha dhabta ah fahanti anuu kula dareemi kara laakiin kan bari soo baxay ma dareema inay fahmaan wa dadkan dhan meesha waxa u joogan waxa tahay dadka adiga dambe inay caawiyaan runta waa walaashi een waxa jirta waxa jira waxyaabo fara badan oo qofka hadii dhalinyarada maanta loogu sheekeynayo aysan qaadanin oo ay sameyn karin een liibi markaa u socod xagee u socod walaa liibi markaa u socod waxaan islahaa een markii hore hadafkaygu waxa inaan ama yurub aan tago ama aan de Soomaaliya meel daanta aan aado markana si xumo markaa intaaba liibi gaarinba baba dagaal la qabsaday noloshii nagu soo adkaatay oo xaggii nolosha celiyo Suudaan ka baxnay xeeradii markaa xirooyinku isku dhudhow yihiin in xeerada markaa la ilaado dad baa xalay la soo celiyo dagaal baa dhacay isla xeeradii aan ka tagnay oo xeeradan ka tagnay maamiyaha islayadu waa markii waxna dhahayn Masar aynu u imeynayna muddo dheer kadib oo xeerada aan ku jirnay oo ku jirnay baan halka soo aadnay halkan baan nimid halkan markaan nimidna hadan anagu muddo joogna baa waxaan galnay hadana waa isku diyaar inaan badi galo badi markaan inaan galno oo dadkii doomowaad la socdaan baan dadka oo dhan dadkii 300 doon ku dhimanay dadkii 300 dad far badan walaal asxaab aan ka garanay oo dushas ka wada naqaanay inay ku dhintaan oo hadana intaas dad far badan iyo aniga ku jiro oo aan leenahay ninka albaabka noo horjoogay babanaanka noo saartay hadana nasiibunaag aan dadkii ka hanay in markaa anigii markii lii sheego aan yara barbaray ugu furmay oo noloshii ugu soo adkaatay oo aan ma taqaanay in sameeyay baashi aan sinno adduunkan ma iska wada tagtaaba iska dul qaado asxaabteedu wada ka joogtay aan la hadlo aan ilaahay inuu tahriib ayu hay weydiiyaan baani tahriib baan soo gelinaa war tahriib ma soo geli kartaan iska daayad walaalahay dhibaatadu waa badbe anuu mid saxraaba ma soo marayo qofka bilaabay kaartu naftiisa inuu biimeeyo horta wax laga fiican hadii aan ogaan lahaa in aan dhibaatadaas dhan soo mari lahaa markii hore waxaan islahaa si waxaad dhib yar baad wax ku tagaysaa Liibiya ku tagaysaa Liibiya tagaysaa laakiin waxa ay la kulmay dhibaato aad fur badan dil mataqaana in gabdhaha la kufsan karo oo la kufsanayo qasab ninka kugu wada oo kugu faanay ciidan anaa leh oo in lagu cagjuglaynayo in lagu dilaayo hadii waxaad lagu yiraahdo aad maqleen hadii lagu yiraahdo halkaan u fuurso inaad fuurso hadii kale waxa ku saaran ama xabad baa ku saaran ama waxa ku saaran shaabuug si loo yaqaan fardax la laga dhaco meenaanu mataqaanay wana heli karnaa inaan mataqaanay sameyno aanu kaliyay isaga kaliya inaan iska celin laba yahayaan saddex baa hayaan iska celin dhamaan dad badan baan ahayn inaan ama dilno ama iska celino laakiin maxaanu ka baqan waxa islaheen hadii aad nimankan wax yeeshaan idinku meeshan ma garanaysaan waa meel baadiya waa meel saxara hadii aad macna dishaanbo dowladda afka oo dhacsan dib baa xalay waxa ka warwaran in dib loo celiyo Soomaaliya marka taasa wax walba oo dhibaato kasta aan u marano oo dadkan wada ay nagu sameeyaan aan dhabarka uga dhigaan in waxaan xasuustaa asxaabteeda qaar oo maasha isku baranay Soomaaliya inay sanad ka badan ku jireen maasha sababtoo ah madax furasho lacag loo haystay oo family-gooda inta dhinteen xabsiga Suudaan xabsi aan xira camal oo kala iska xabsi xuma dhaamin oo madax furasho lagu haysanayo godkoos dhulka hoostiisa adoo naftu ka dhacday oo caafimaad darro nolol xumo intiiba la dirsay laakiin qofka intaaba soo dhiis waayay waxay u badan tahay inuu dhintay marka waxaas dhan waxaan u haystaa wax yar iska easy wax yar fudud baan u haystaa in la iska mari karo oo dhib ay ma taqaan ahayn ayn ku dareemtay inta soo socotay wadada walaahi ciil ha sheegin rafaad ha sheegin qoomama ha sheegin maxaan sidan u soo galay waxyaabo fara badan in markaa dhibaatada taagan waxa ay dadkii social media sanad ugu badan ku shaqeeya markaa qofka uu sheegtay walaahi inuu saaxay waxan maray halkan aan ka baxay halkan iska baxay rafaadkii wax yar kaaga dhigo meel heblaay meel heblaay meel heblaay altraadi in horta haribto noocaas marka fiidiyow tahriibta ku saabsan u dirtid alleeyeen inuu dhibaatada maad marina naga daabaynta walaalada walaal dhibaatada iyo dhibaato ka xun baan maray aan don't madama ka hartay muku si dhirna tadana ina bad si gashid mise go'aan ka gartay ina bixin walaal go'aan baan ka gaaray ina bixin tahriib dambana laygu maqal sababtoo ah tii saxariyi rafaad badan baan ku soo maray
badan ee dad far badan garanay ku dhintay oo markii intaas u dhana aan arkay baa waxaan ku tusaale qaatay inaan sameeyo ee nolosha nolol ka beddelan oo tahriibta ka beddelan oo wixii aan baraarujin karo dhalinyaraan aan iska baraarujiyo aan ilaahdo sababta hadda uurkii waxa ku jira u maleyn maayo 30 sano ama 50 sano dambe inaan dhibaatadii soo martay ama aan noqoto saxaraha ama tii dadkii ku dhintay ee badda aan qarka u is fuulay aan noqotay social media ma hadii leed markan dadku walaahi waxa jirta dadka inta badan Soomaalida ama dhalinyarada hadda jiilkayga way ka xishoodaan inay dhalinyarada wacyi geliyaan ama meelaha mataqana hay'adaha quseynta la xiriiraan wacyi geliyaan oo tahriibta dhibaatada leedahay yarfaadka loo marayo Yurub loo socdo inay u sheegaan ama Facebook yada ama social media marka la isku daro inay uga hadlaan way ka xishoodaan inta badan sababta waxaan la yaabay waxay ku leeyihiin hadan maanta ka hadlo dhibaatada soo maray tii qof wax qofka suu ku leeyahay kuma rumaysanaya marka anigu walaahi majority waxa jecelahay in dadka social media laga wacyi geliyo ama hay'adaha quseeyo kala ama ma taqaanay in dowladaha kala ma taqaanay iska kaashadaan sidii dadka tahriibta loo yareyn lahaa dadku fiirsanaya maxaa dhihi lahaa walaahi dadkii fiirsanaya waxaan dhihi lahaa in horta tahriibta waa mahalka aad u fara badan sababta hadda dadkii ku fikirayay anigu wadan hebel baan doonayaa inaan tago oo inaan waxyaabaha sameeyo yaani boqolkiiba boqol waxay u badan yihiin dad dhintay laakiin adigoo meel heblaaya jooga ama adigoo bir dheer jooga inaan dad Facebook gelisid wiilkaad kaga timi maanta tuulo hebel ama tuulo heblaaya ama gobol hebel oo noloshiisa waxba iska bedelay inaad meel qof moogtahay khayrkaaga dhistay oo ama qof kula mida oo adiga sidaad u kala bili aadana inaad source kaga qaadid Facebook baraha bulshada ku faafisid horta ni waxaad looga fiican yahay maalay inuu barka daaya dhalinyarada intaad wacyi gelin lahayd inaad idinku tiraan ba soo tahriiba waa wax ayaan daraa sababta waxa ayuu ma lahayn soo tahriib laakiin sawirkaas wuxuu muujinayaa inuu tahriibo